magacaydu waa Maxamed Ibrahim Cabdi oo loo yaqaano Maxamed Madgaab. Waxaa ka mid ahay maxaabiistii ku xirnayd jeelka Boosaasood oo ka hadashir. Maxaabiistaas oo waagii 2016 laga soo qabtay dagaalkii Suud iyo Garmaal ayaa ka tirsanay. ilaa waagii waxaa ku xirnay jeelka Boosaasood. hadda dhow bishii macnaha sanadka 21aad bishii labaad ay bishii saddexdeeda ayaa waxaa soo wareen jeelka nimankii al-shabaabka waxaa ka mid ahay maxaabiistii xabsiga ka baxday oo duurka aaday oo dib loo soo qabtay. waagii horena waxaa gacanteeda ku jiray dowladda, haddana dowladda gacanteeda ku jira. alxamdulilah kolley mar walbaba waxa weeyaan waxaa ku xirnay dhul Soomaaliyeed, waxaan ahay nin Soomaaliyeed waxa weeyaan oo horeyna dee waddanka qalad ugu galay haddana ku xiran ahay. iyagoo saas tahay si guud ahaan marka usoo laabto macnaha nolosha jeelka waagii hore waxa weeyaan 16, 17, 18 waxaa ku dhaxalo nooleynay maxaabiista waxa weeyaan ninka al-shabaabka iyo ninka soo dilay iyo ninka kufsiga ku aadaysan waa isku meel ku wada jiraan. waxa weeye waa isku nolol, isku siya wax u cunaan, isku meelana waxa ku wada cunaan. raashinka dowladda bixisa marka laga soo reebo waxa weeyaan jeelka waagii hore da hay'ado iyo waxa keeni jiray sida maacunta iyo wax walba iyo shopping iyo dowladdan oo keeni jirtay halkaas laga heli jiray. tan labaad maxaabiista waxa ma kala leh ninka maxaabuuska haddii banaanka aado ehelkiisa soo hadlo wax yar lacag soo helo waxay soo helo ka wada dhaxayaan. haddii tahay sakiinta, haddii tahay shaambada, haddii tahay oomada waa wada iibsadaan. saddexda sano horta saasa maxaabiista ugu dhaxanoolayn. iyagoo saas tahay ayaana shabaab waxaa soo diri jireen lacag yaro hadda tiradeeda lagu qiyaas 800, 700, 800. waagii hore maxaabiista inta shabaabka ka aadaysan waa yaraayeen. markii bateen waxaa gaarsiiyeen adigii $1 lacag soo tuur bilaab. iyagoo saas ay lacag waxa lagu soo tuuri jiray ninka la jaamad dheer lacag waxa uu keeni jiray odaygan hawar gadirta macnaha la dhihi jiray Ciise. jaamad dheer waa taliyaha saddexaad xabsiga buuqaya oo maxaabiista lacag looga soo tuuro. markii lacagda nimanka u soo tuuraan oo soo wa'an waxa uu keeni jiray nin la dhihi jiray Ciise. lacagda waxa u soo diri jiray jaamad dheer nin la dhihi jiray Daawud oo loo yaqaan 4 hindhood. nimanka al-shabaabka u qaabilsan dhanka amniyaadka iyo adeeg magaalada dhalashiisana waa deegaanka. jaamad dheer markii soo gaarto waxa u imaan jiray Ciise waxa ku dhihi jiray lacagdaas ay idin haya. oday Ciise waxa dhihi jiray marka qolka adaa kala garanaysa ragii meesha ku wada jiraan lacagda u kala geey magaalkooda ugu qor saasa dhihi jiray. odayga marka qolka ku soo wareegi jiray lacagda u qori jiray nin walbana waxay saas ku isticmaali jiray. adiga lacagda taqriiban qofkii waxa ku soo aadaysa waa $19, $18 mise $20. jeelka iyagoo sidii tahay ayaa 2019 waxaa loo fasaxay raggii telefonaha markii loo fasaxay nin walba marka garaabshtag dadkiis ehelkiisa garaabadiisa ninka waxa ku hel saas lacag u qaadan jiray. dadka qaarkood hataa bishii lacag loo soo diri jiray dadka u soo diri jireen. adiga jeelka afaas ayaa loogu noolay. hadda markii lasoo weeraray jeelkan nin la dhihi jiray Mukhtaar oona ka tirsanaa shabaab oo raggii laga soo fasaxay buurta ka mid ah ayaa maalmaha ka mid ah waxaan ka maqlay isoo leeyahay niyow nimankii shabaabka ayaa isoo wa'an
waxay ugu dhahaan jeelkan rabnaa inay idinka saaro markaasaa ku yidhi daniyow nimankan meesha ma soo weerari karaana waxaas daniyow waxaas ama baan yihiin anaa ku yidhi wuxuu ugu yidhi inagoo kulli saas ma garanayo waxay tahay bisha waxaa maraysay waagaas bisha koowaad waxaa maraysay bisha labaad waxaa maraysay 15 ninkii dee golalka ku kala jirnay isma arkin abaar adiga waxaa kasoo wareegtay dhowr iyo toban maalmood kasoo wareegatay wuxuu ku yidhi waxaad sheegaysay ma been baa mase sax waay anaa ku yidhi wuxuu igu yidhi ninkaas ma garanay kolley hore namarada wadansan yahayn laakiin mar dhaha saas igu yidhin iyagoo barnaamijka sidii ah ayuu arrinta sii ku dhacday nimanka marka waxaa xiriir toosa ka wada dhexeeyay ninka la dhahay Mukhtaar waa isla xiriiri jireen saan u malaynay dhowr jeer ka magdhow soo dhahaynayo nimanka la hadlay saan way nimanka madda labaad ninkaas ma soo wa'an qof ayaa soo wa'an Mukhtaar ayaa soo wa'an ninka la dhahay Mukhtaar kana dee waa wada shaqana ka wada dhexaysay dee waagi hore waxaa laga soo fasay buurta laga soo fasay laakiin intaan kaleeda oo suud buurta maana tagin maana arkin dee si kor ahaan isla socdaan ogeey ogoon fiican isma leh laakiin Mukhtaar waa isgaranaya Mukhtaar maalin dhow markii xabsa laga baxay maalintii lana soo qabanay isaguna la socday laakiin waa ka baxsay subaxdii waxaa ka sheekeynay soo dhahay maqlaynayo barnaamijkan bilaawkiisa dhamaadkiisa ay la socday soo leeyahay ayaa maqlay horta nin kaleedo hadda arrintaas waxaa ka ogaan kara ninkaas ma ogi oo arrinta dhabkeed og waa ninkaas oo ka jira hadda ninka la dhahay Iisaha oo noogu da-weynay oo lacagta lagu soo tuuray inay fariin u soo diraan oo nimankii saaxiibada fariintaas ku soo diraan odagan soo dhahay ma ogi islama hadla jirin laakiin waxay fariin wax u soo marsi jireen oo jaamac lacagta u soo direen oo leeyahay ninkaas intaas iga gaarsi inta badan waxaa ka carari jireen mogda iyaga waxa aaminsan yihiin nambarada in la dhageysanayo nambarada xabsiga in la wada dhageysanayo oo BS dhageysanayso waxyaalo saas ma leh saas aaminsan yihiin marka jaalka horta arrintiis waa intaas